dhuhur wanaagsan dadkana dhageysanayo qodobada warka dhuhur ee raadiyaha kulmiyana waxa ugu dooroon dagaal galay maalintii saddexaad oo ka socda magaalada Luuq ee gobolka Gedo iyo xaalad hubanti la'aan oo ka taagan magaaladaas maamulada Puntland iyo Galmudug oo ciidamo isku dhaaf ah kala dhaxdhigay maleeshiya beeleedkii ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug KNN warbixin idin kaga diyaarisay sanadka cusub ee Hijriga 1446 oo dunida muslimka maanta ka urtay ciidamada Jubaland oo howlgalka ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaanka Filfile oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay dagaal ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ku dhexmaray xadka Soomaaliya iyo Kenya akhbaaraadka dibadana waxaa ugu dooroon mucaaradka Israa'il oo dalbaday in la joojiyo dagaalka Gaza iyo wareega labaad ee doorashada baarlamaanka dalka Faransiiska oo ka socota dalkaasi wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tirah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega mar kale duhur wanaagsan dhageystayaal waa maalinnimo ahad ah taariikhdu ay ku beegantahay 7 bisha Julaay sanad 2024 ka warkaana uu soo saaray Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud waxaana si wada jir ah idinku waaqrinay aniga oo qirfaar Faarax Hussein ah iyo Cabdullaahi Bootan Xidig haatan waxa uu diyaar garowday qodobada aad dhageysateen oo intaasii ka ballaran dagaal galay maalintii saddexaad ayaa ka socda magaalada Luuq ee gobolka Gedo iyadoo xaalad hubanti la'aanana ay ka taagan tahay magaaladaas wararkii ugu dambeeyay wariyaha Cabdi Majid Cabaas Aadan ayaa ino soo diray waxa maalintii saddexaad dagaal culus oo u dhaxay laba maleeshiya beeleed uu ka socdaa degmada Luuq ee gobolka Gedo kaas oo la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo saacadihii aynu ka soo gudubnay gudaha degmada iyo deegaanada kale si weyn looga maqlayay iyadoo saacadihii aynu ka soo gudubnay dadaallo ay sameeyeen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaas ku sugan ayaanan dadaalladaasi wax miro dhal ahaan ka soo bixin iyadoona xilligan wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in qasaare labada dhinac uu jiro walow qasaarkii hore jiray oo kan ka sii xoog badan yahay sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa jirtay baaqyo kala duwan oo dhinacyada loo dirayay oo aysan ku joogsan colaadda deegaanka ka jirta iyadoona maamulka degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen waa waan dhinacyada ay u kala dabqaadayaan balse taasi ay suuro gelin waa waantii laga dhaxwaday dhinacyada cisbitaalka guud ee magaalada ayaa xilligan la soo warinaya in dhaawacyo culus oo ku soo dhaawacmay dagaalka labada dhinac u dhaxeeya la gaarsiiyay taas oo dhaqaatiirta qaarkood ay xaqiijeen in dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwa xaaladoodu ay adag tahay in wax looga qabto cisbitaalka degmada Luuq wararka aynu sidoo kale ka helino degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dhinacyada sidoo kale aduleedka magaalada ay iskula baxeen taas oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyay in gudaha degmadu ay soo gaarayaan dhawaaqa rasaasto ay iswadaarsanayaan dhinacyada maamulka gobolka Gedo oo shalay ahadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhinacyada ciidanka militariga dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala biireen dagaalka labada maleeshiya beeleed u dhaxeeya ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha arrintaasi lagu eedeeyay iyo waliba run ahaanshaha arrintaasi maamulka ay iyagu xaqiijiyeen degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa xilligan markaasi ku sugan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo la geeyay sanadkii 2020ka taas oo xilligan la xaqiijiyay in dhinacyadu waayadii ugu dambeeyay sidoo kale ay ku milmeen colaadda beeleed ee ka taagan degmadaasi waxaana sidoo kale xoogeystay baaqyada loo jeedinayo dhinacyada iyadoona maamulka Jubaland saacadihii aynu ka soo gudubnay gudaha magaalada Kismaayo ay ka socdeen dadaallo la doonayo in dhinacyadaasi colaadda u dhaxeyso lagu joojiyo Cabdi Majid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo
maamulada Puntland iyo galmudugga ayaa ciidamo isku dhaaf kala dhaxdhigay maleeshiya beledkii ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug sida warkaan ku soo diray wariyaha Farxaan Ahmed Cabdi. Maamulada galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay inay kala dhaxdhigaan ciidamo isku dhaaf ah oo ka kala socda labada dowlad goboleed maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaanka dhaca galbeedka gobolka Mudug. Dagaaladaasi oo ka dhashay qasaarooyin xoogan labada dhinac ayaa ku heshiiyeen maleeshiyaadkaas ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug la kala geeyo magaalooyinka Galdhagob iyo Bandhiirilay amniga deegaanadii lagu dagaalamay la wareegan ciidamada isku dhafka ah. Wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka amniga Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa dhinacyada uga digay jabinta qodobada hordhaca ah ee lagu heshiiyay. Qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkan noogu suurta gashay oo ahayd in maleeshiyaadka halkan isu dirirta ku dhaxmartay in lagu kala raro isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooyey Puntland iyo Galmudug halkaas oo ay ka shaqeynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda cid kasta oo isku dayda in ay carqaladeyso nabadda inay carqaladeyso wanaagii iyo xabbad joojintii halkan lagu gaarayna tilaabo sharciye inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin. Amniga Galdhagob ilaa Bandhiirilay inta u dhaxaysa Galdhagob ilaa Bandhiirilay ma rabno ciidan dam oo ka soo duula Galdhagob ama ka soo duula Bandhiirilay. Ciidankan baa u xilsaaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dhaqangalka qodobadan hordhaca kadib ayaa lagu heshiiyey in maalmaha soo aadan oo shir dib u heshiisiineed uga furmo magaalada Gaalkacyo labadan beelood oo walaalaha ah si looga wada hadlo waxyaabaha soo celiyay dagaaladan. Sanadka cusub ee Hijriyada 1446 ayaa ka urtay dunida Islaamka sida warbixintan ku sii anbaqaaday wariyeena Cabdullaahi Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 1 bisha Muharram dunida Islaamka waxaa u dhashay sanad cusub. Bilaabashada sanadka cusub ee Hijriyada ayaana u muuqda mid aanan dunida lagala socon si gaar ah wadamada Islaamka oo waxa ka awood batay xusuusta iyo la socoshada kan miilaadiga. Waxaana xusid mudan in labada sano ee dunidu wax ku xisaabsato aysan kala lahayn muslimiin iyo gaalo, waayo labadaba waxay ku abtirsadaan laba nebi oo ka mid ah ambiyada Alle. Taariikhda miilaadiga ayaa laga soo bilaabaa kadib dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam, halka tan Hijriyadana laga soo bilaabo markii uu nabigeena Maxamed nabadgelyo xayskorkiisa ahaatee ka hijrooday magaalada barakeysan ee Maka una hijrooday magaalada Madiina, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdulxay iyo Sheekh Aadam oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed. Hijriga waxaa soo bilaabay xilligii Sayidina Cumar ayaa la bilaabay, waa amiir al-mu'miniinka, asxaabta ayaa soo bilaabay, waxay dhaheen dhacdooyinkeena soo maray way badnaayeen. Dhacdooyinkan ku astaynaa oo taariikh ahaan aan u samaysanaa aara kala duwan la soo jeediyay, qaar waxay dhaheen madiga soo bixitaankiisa aan ka soo bilowno, qaar waxay dhaheen hijrida aan ka bilowno. Adu waxa la isku waafaqay hijrada oo ahayd taariikhdii muslimiintu ay xoogaysteen oo ay ka baxeen marxaladii ay ahaayeen afraad meelaha lagu eriyado oo dhaxaanta korka laga saaro oo la ciqaabo, marxaladii ay kaga baxeen oo markii Madiina imaadeen oo Ansaari ay nabiga ku soo dhaweeyeen dalal Badru calayna, oo halkaasi ay dowladdii Islaamka ugu horreysay ay ka dhalatay oo nabigu uu hoggaaminayo. Taariikh kale wareegaasi oo marxaladii tabardarrida muslimiintu ay ka baxeen ee marxaladii tamkiinka iyo awoodda ay u gudbeen marxaladaas taariikh la ilaawi karo ma aha, kaas aan ku astayno ayay yiraahdeen, taasaa lagu astayay marka. Wadamada Islaamka ee ku yaala dunida oo tira ahaan aanan yareen ayaa ku dhaqmin kalandarka Hijriga ama taariikhda Hijriyada, taasoo ah qayb ka mid ah waxyaabaha hoos u dhigay. Miyay jiraan dowlado Islaami ah oo weli adeegsada kalandarka Hijriga? Haddii ay jiraanna, imisa ay gaarsiisan yihiin? Waxaa inoo sharaxaya Xasan Albasri oo ka faalooda dunida Islaamka. Caalamka Islaamka oo marka 86 dal guud ahaan lagu tiriyo, waxaa ka jira laba dal oo marka ku xisaabtamo nidaamkan hijrada loo yaqaano, sida dalka Morocco iyo Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga 86 sano kadib 2016 ayuu ka tanaasulay guud ahaanba inuu marka uu ku xisaabtamo nidaamkan hijriga, wuxuuna bilaabay in mushaarka shaqaalaha dowladda boqortooyada Sacuudiga iyo wax kasta oo marka nidaamyada xafiisada la tacaamula in lagu qiimeeyo nidaamkan reer galbeedka oo miilaadiga loo yaqaano. Marka waana meeshii ugu dambeeyay oo ay ahaydba in laga
xujiyo xabta islaamiga waxa loo yiraahdo islamic identification marka calendar-kaas reer galbeedka ayaa inta badan carabti iyo muslimiinti ku xisaabiyaan maanta dalka kaliya ee soo haray waa dalka Morocco oo hadda caalamka ka noqday faquuq waqtigii uu islaamka gacanta sare ku lahaa dunida maamuli jireen badi wadamada dunida waxaa looga dhaqmi jiray taariikhda hijriyada iyadoona tan miilaadiga taagneyd halka ay maanta taagantahay tan hijriyada balse wax walba waxa ay isbedeleen markii laga adkaaday dunidii islaamka marka ugu dhow ay soo noqon karto hab maamuska ay lahayd taariikhda hijriyada ayaa lagu sheegaa in ay tahay soo noqoshada awoodi uu lahaa islaamka sanadka cusub ee miilaadiga inta uu san dhalan maalmo ka hor ay dadku isla wadaagaan iyagoona baraha ay bulshadu ku kulanto internetka soo dhigo waxyaabaha u qorsheysan sanadkaas cusub balse markaad eegtid barahaasi dad aad u yar ayaa saacadihii ugu dambeeyay isla wadaagay iskuuna tahniyay bilashada bisha Muharram oo bilaa u ah sanadka hijriyada hadaba maxaa ugu wacan hoos u dhaca ku yimid taariikhda hijriga oo islaamka ahamiyad weyn u leh marka la sheekh Cabdulxayi waxa uu aad kala daasanaanta muslimiinta maanta ay kala daasan yihiin min malaanta waxa uu aan tabardarxida ay ku jirto markay awoodda ay lahaayeen hal meel ayaa laga xukumaayo oo dawladda islaamka ama khilaafada islaamiga la dhigi jiray khilaafada islaamka ee 1924 kadibna caalamka islaamku wuxuu galay isticmaar iyo dawlado yaryar intii loo kala qaybiyo ayaa qorto isu galiyo marka hoggaanka ayaa xagga kale u wareegay wax kale meesha ma yaalo hoggaankaasna asal waxa loogu talagalay inay muslimiintu ay hoggaamiyaan ilaahay wuxuu ku dhalaalka jacalnaaka ummatan wasadan litakunu shuhadaa ala nas dadko dhan inaad markhaati ka noqotaan oo warkiina la qaato kii gardarna tiradan war gardaranta ay joog muslimiintu inay haybadaas lahaadaan ayaa la isku ogaa laakiin muslimiinta tabardarro ku dhacday iyo kala daasanaan ku dhacday ayaa waxaa lagala wareegay hoggaanka caalamka waliba xurniyo rasmi ah oo muslimiintu inta isdoontaan hal dowlad ay isku noqon karaan sida reer yurub ay hal baarlamaan iyo hal xal isula sameeyeen muslimiintu maanta ma aha markay muslimiintu isu soo noqdaan oo sidaas oo kale u midoobaan markaasay taariikhdoodan hirgeli kartaa laakiin inta hadda saa u kala daasan yihiin hadba si loogu xigo umbay ku soconayaan tabardarrada ayaana keenaysa ciidamada Jubaland ayaa howlgalka ka dhana hal shabaab ka wada deegaanka Filfile oo laga saaray dagaalamayaasha hal shabaab sidoo warkaani markale ku soo diray wariyaha Cabdi Majid Abbas Hadan ciidamada darawishta ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa xilligan la soo warinaya in goor dhow ay gudaha u galeen deegaan muhiim ah oo lagu magacaabo Filfile kaas oo dhanka waqooyi ah ka xiga deegaanka Buula Haaji ee gobolka Jubada hoose isla markaana ay horey ah halkaasi uga tirinayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey ah lagala wareegay deegaanka Buula Haaji ee gobolka Jubada hoose wararka aynu helayno xilligan waxa ay tilmaamayaan in ciidanka kadib markii ay sameeyeen howlgallo baaxad leh ay u suuragashay inay gudaha u galaan deegaankaasi oo la sheegay in waayadii ugu dambeeyay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay isku urursanayeen saraakiisha ciidamada daraawishta ee dowlad goboleedka Jubaland oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in guud ahaanba ciidamadu ay si toos ah xilligan gacanta ugu hayaan deegaanka isaga oo sheegay in ay xilligan marka ay ku raad joogan xubnaha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasii saacado ka hor isaga huleelay sargaalka hoggaaminaya ciidamada daraawishta ee dowlad goboleedka Jubaland gaar ahaan kuwa Birjeex lagu magacaabo ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in aweerar iska horimaada halkaas uu ku dhexmaray ciidanka daraawishta ee dowlad goboleedka Jubaland iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasna lagu gaarsiiyay qasaare xoogan sida uu hadalka u dhigay waxana uu xaqiijiyay in aysan ka hari doonin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo habeen iyo maalinba iyagu doonaya inay weerar ku soo qaadaan xarumaha ciidamada daraawishta ee dowlad goboleedka Jubaland ay ku leeyihiin deegaanka taas oo uu sheegay inaysan u suuragalayn maadaama uu xaqiijiyay in ay wadaan howlgallo kala duwan oo la doonayo in lagu soo afjaro awoodda iyo cududda ciidan ee kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab sida uu sheegay deegaankan Filfile waxa uu markaasi ka mid ahaa deegaanada inta badan agabaadka u ah kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab waana deegaan hawd ah oo inta badan kooxda shabaabku ay ka soo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan xarumaha ay ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka waxana deegaankan uu sidoo kale amarin muhiim ah oo isaga kala gudbaan kooxda shabaab uu ahaa waayadii ugu dambeeyay iyadoona ciidanka haatan ay howlgallo ballaaran oo amniga deegaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan halkaasii Cabdulmajid Abbas Adan Fantastic KNN
Kismaayo. Abu Mahsin Hay Abdulmajid markana hadii aan fiirino warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaanada xadka Soomaaliya iyo Kenya sida warkan ku faahfaahinay wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal ciidanka Kenya iyo milishaadka Al-Shabaab ku dhaxmaray xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada Kenya oo howlgal amni waday ay weerareen milishaadka kooxda Al-Shabaab sidaasina uu ku bilaawday dagaal xoogan oo saacado badan qaatay. Dagaalkan ayaa ciidadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayna ka dhasheen qasaaras ku jira dhaawac iyo dhimashooyinba. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in labada dhinac ee dagaalamay ay markaasii ka geeriyoodeen shan ruux, kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay ka koobayeen dhinacyada dagaalamay iyadoo tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa inta ku daraya in dadka raidka ah ee deegaanka xadka Soomaalida iyo Kenya ay waxyeelo ka soo gaareen dagaalkii ka dhacay halkaasii isla markaana lagu kor dagaalamay saacado badan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka Kenya ee deegaanka dhaca xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay halkaasii ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan milishaadkii weerarka ku soo qaaday. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Kenya oo ku aadan dagaalkan ka dhacay ee xadka Soomaaliya iyo Kenya hayeeshe milishaadka kooxda Al-Shabaab oo barahooda internetka waxay ku faafiyeen in ay weerar ku qaadeen ciidamo Kenyan ah oo markaasii ku sugnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya isla markaana ay gaarsiyeen qasaaraad xoogan. Halkaad warkaasi wali kala socotaan warbaahinta kulmiye haatana akhbaaraadka caalamka yar laabid hoggaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka qasa isagoo ku booriyo dowladda Israa'iil inay soo gabagabeyso heshiis xabad joojin ah oo joogta oo ay la gasho Hamas ayna dib u soo celiso maxaabiista Israa'iil sida uu sheegay raadiya ciidamada Israa'iil. Telefishinka Israa'iil oo soo xiganaya laabid ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dhisan yihiin kayd isla markaana aanay ku habooneyn dagaal soconaya muddo dheer. Yahuuda ayaa wali wado dagaalo ay kula jirto dagaalmayaasha ururka Hamas ee Falastiin iyadoo ku guul dareysatay inay soo afjarto Hamas. Ugu dambeyntiina waxaa dalka Faransiiska ka bilaabatay wareegga labaad ee doorashada baarlamaanka dalka Faransiiska oo si weyn isha loogu hayo xilli xisbiga midigta fog ay doonayaan inay ku guuleystaan doorashada baarlamaanka dalkaas. Xisbiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dalka Faransiiska ee Emmanuel Macron ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka. Xisbiga midigta fog hadii ay ku guuleystaan doorashada baarlamaanka dalkaasi waxay noqon doontaa in ay la wareegaan talada dalka Faransiiska markii ugu horeysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ka hor. Guud ahaan warkii dunida kala socoteen warbaahinta kulmeenow naga inta